Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay qalalaasi ka wadaan bariga dhexe iyagoo faragelinaya Liibiya iyo Yemen. Eedeyntaasi oo la filayo inay sare u qaado xiisadda labada dal. Wasiirka Arrimaha Dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa hadalkani sheegay isagoo ka jawaabaya cambaareyn ku saabsan kaalinta Turkiga ee dagaalka Liibiya, halkaasi oo ay geysay shaqaale military oo dagaalyahanna Siriyaana oo caawiyay dawladda dalkaasi ee caalamku aqoonsan yahay. Dawladda dalkaasi ee caalamku aqoonsan yahay, Imaaraadka iyo Masar oo taageeraya ciidamada General Khalifa Haftar oo isku dayaya inay qaadaan qabsadaan caasimada Liibiya ayaa iyagoo ay weheliyaan Greece, Qurbus iyo Faransiiska waxay soo saareen bayaan lagu cambaareynayo faragelinta military ee Turkiga ay ka wado Liibiya. Cavusoglu ayaa televisionka Akit ee Turkiga u sheegay in Imaaraadka iyo Masar iyo dalal kale uusan magacaabin ay isku dayayaan inay xasilooni darro ku abuuraan gobolka oo dhan, wuxuuna si gaar ah ugu beegsaday Imaaraadka Carabta. Haddii aad i weydiiso cidda xasilooni darro ka wada cidda qaska abuureysa, waxaan dhahaynaa waa Abu Dhabi, innagoo aan ka labalabaynayn, ayuu yidhi. Waa xaqiiqeynay yihiin quwadaha deganaansha la'aanta ku riday Liibiya ee burburiya Yemen. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga ee Star TV.